Wariyaasha ka hawlgala magaalada Burcay gaar ahaan gobolka Togdheer ayaa maanta si wada jir ah shir jira idugu qabtay Hotel Dalo iyagoo si adag uga hadlay xariga loo geystay samafalay Cabdimalik Muuse Cooldoon iyagoo madaxweynaha Soomaaliland ugu baaqay inuu xurriyadiisii dib ugu soo celiyo samafalay Cabdimalik Muuse Cooldoon iyagoo wariyaashu halkaasi ka hadlaya waxa kamid ah hadaladoodii halkan maanta waxa isugu yimi saxafiyiinta kala duwan ee ka hawlgala magaalada Burcay ee waxaan isugu nimi inaan muujino dareenkayga ku aadan saan ugu xunahay ee xariga saxafi samafalay Cabdimalik Muuse Cooldoon ee xukuumadda Soomaaliland kula kacday ee waxaan aaminsanahay in sifada loo maray xariga Cabdimalik ay tahay sifo sharci darro ah qofka muwaadinka ah wuxuu xor u yahay inuu aragtidiisa dhiibto Cabdimalikna maanta uma xidna arrin siyaasadeed wuxuu xidhan yahay difaaca diinteena suuban Islaamka ee waxaan codsanaynaa waan codder ku sheegaynaa in Cabdimalik xurriyadiisa loo soo celiyo halkan waxa isugu yimid warbaahinta gobolka Togdheer oo runtii kana tiraynaysa xariga joogtada ah ee loo geystay wariyaha Cabdimalik Muuse Cooldoon Cabdimalik Muuse Cooldoon sidii noo ognayba dhawaan ayuu jeelka ka soo baxay hase ahaatee inta uu jeelka ka soo baxayba hadalhayn iyo hantidaadba ku socotay ee samafalay Cabdimalik Muuse Cooldoon marka laga tago minadiisa warbaahineed wuxuu si gaar ah isaga xil saaray inuu ka shaqeeyo daryeelka iyo dulmanaha dadka daryeelka u baahan xariga Cabdimalik Muuse Cooldoon wuxuu barmado ku yahay marka sharciyan la eego maamulka iyo garsoorka gobolka Togdheer waa markii labaad ee Cabdimalik Muuse Cooldoon inta laga qabto Burco si qafaalasho ah loogu qaado Hargeysa waxaa isweydiin leh maxaa dacwadda Cabdimalik Muuse Cooldoon loogu qaadi waayo gobolka Togdheer mar labaad codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliland inuu arrinta il gaar ah ku eego oo Cabdimalik Muuse Cooldoon xurriyadiisa loo soo celiyo iyaga lagula kacay samafale saxufi Cabdimalik Muuse Cooldoon oo laga xiray gudaha magaalada Burco xafiiskiisa loogu yimid isagoo ay soo gaadheen dhaawac luga waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo cid kasta iyo bahda garsoorkaba in loo soo celiyo xurriyadiisa samafale Cabdimalik Muuse Cooldoon Cabdimalik Sheekh Muuse Cooldoon oo maalintii saddexaad ku xidhan magaalada Madheera xariggiisana sidii horeba loo sheegay sifo sharciya looma marin oo looma soo marin nidaamka sharciga iyo dastuurka Soomaaliland siduu qabo qafaalasho iyo awood ayaa lagu qaaday magaaladii loo qaaday iyo halkii la filayay in la geeyo Hargeysa aadna lama geyn meel dhaxaal la dhigtay dhigashadaasina waxay tusaysaa in ciqaab gaar ah oo Cabdimalik lala doonayo in la marsiiyo loo geeyay Madheera qol gaar ah baa lagu xidhay inay cid u tagtay cid booqatoba waa laga ilaaliyay waxaan fariin halkan uga diraynaa ugu horeyn culimada Soomaaliland iyo guud ahaanba culimada Soomaaliyeed weliba culimadii Soomaaliya ugu waaweynaa ugu caansanaa waxay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa maalmahan waxaan baaq ugu diraynaa Cabdimalik maanta uma xidhna siyaasad uma xidhna arrimo dana gaara culimada waxaan leenahay kelmadda xaq ay Cabdimalik ku dhiirtay idinkuna ku dhiirada oo Ilaahay dartii u hadla oo Cabdimalik xadhigiisana sheegay inuu xaq darri yahay kulanka maanta ay warbaahinta ay isugu yimaadeen magaalada Burco wuxuu daaran yahay in sida ay uga xun yihiin xariga wariye samafalay Cabdimalik Muuse Cooldoon oo ka mid ahaa dadka inta badan ay ku tiirsan yihiin dadka jilicsan kaalin muhiim ayuu ugu jiray gobolka Togdheer iyo guud ahaanba deegaanada Soomaalida taa marka laga yimaado xariga Cabdimalik Muuse Cooldoon waxaanu anagu hadan nahay warbaahinta gobolka Togdheer aanu aragnaa mid aan sharci ahayn qaabkii loo qabtay iyo qaabkii ciidamadu ay ugu yimaadeen maadaama uu ahaa qof muwaadina loo keeni kariyay waara loo keeni kariyay waxaanu cambaareynaynaa oo aanu ka xunnahay oo qof kasta oo damiir fayowlihii aanu qaadan karaynin habkii iyo hanaankii sharciga iyo dastuurka Soomaaliland baalmarsanaa ee loo maray xarigii samafale Cabdimalik Sheekh Muuse Cooldoon waxaa leenahay Cabdimalik xurriyadiisa degdeg ha u helo haddii uu galay ama uu cid dambi ka galayna hay'adaha ku shaqada leh sifihii iyo sharcigii dacwadda ahayd ha ogolaan laakiin qaabka uu hadda Cabdimalik u xidhan yahay ee mar walba soo noqotay Cabdimalik loo xidhaa waa hab iyo hanaan baalmarsan dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland xariggaasoon waa aragnay inuu ahaa mid khalada kaliya xukuumadda intaa ay xidhaysay waxa kala gudboonayd inay sameyso baarid ku sameyso iskuulka iyo sidoo kale xarunta uu sheegayba warbaahinta la wadaagay kadib markii baarid lagu sameeyay haddii waxa uu sheegayay been noqdaan in la yiraahdo halkad ka keentay warka keen ayaa ka habboonayd sida loo maray warbaahinta
anigoo ka qayb ah waxaan halkani ka sheegayaa inaan aad ugu xumahay isla markaasina ka tiraanaysanahay xariga soo noqnoqonaya ee lagu la kacayo wariye samafale cabdimaalik muuse cabdoon si uu xurriyadiisana u helo wariye samafale cabdimaalik muuse cabdoon runtii maanta halkan waxa isugu yimi warbaahinta gobolka togdheer ka hawlgasha qaybeeda kala duwan ee waxaan u taagannoo ka hadlaynaa xariga xaqdarrada ee cadaalad darrada ah ee mar walba lagu la kacayo samafale saxaafi cabdimaalik sheekh muuse cabdoon cabdimaalik cabdoon wuxuu ka hadlay arrin xaq uu ka hadlay xaqdarrana waa lagu xidhay waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasiirka warfaafinta iyo wasiirka arrimaha guduhu inay si degdeg ah ugu hawlgalaan arrinka xariga xaqdarrada lagu la kacay ee samafale cabdoon oo la sii daayo waxaan u aragnaa haddaan hay warbaahinta gobolka togdheer xariga lagu la kacay samafale cabdimaalik mid sharci daraa oo aan loo marin sifadii sharci ahayd sababtoo ah dastuurka Soomaaliland ma bannayn qof gobol laga soo xidhin meel ka loo dhaadhiciyo xarigii loo geystay wariye samafale cabdimaalik sheekh muuse cabdoon oo ahaa samafale u gargaara dadka jirsan sidoo kale tabaaleya annagu xariga cabdimaalik sheekh muuse cabdoon waxaanu leenahay waanu ka xunnahay waanu cambaareynaa xukuumadda Soomaaliland waxaanu ugu baaqaynaa inay xorriyadiisa dib ugu soo celiyo waa maxamed akram samna us tv magaalada burco